nabadoon istaagaan rabaa qoriga tuutaa xirto oo aad dhaho isaa horkaca sarkaal lama fadhinaayo wasiirna gurigiis kuma naqanayo xildhibaanna gurigeeda kuma naqanayso runtii hilmaan hadal kuma jiro saraakiisha janaamada meesha fadhisa dhammaantiin waa idin salaamayaa runtii shirkan wasiirada soo qabanqaabiyey waa u mahadcelinayaa teeda kale annaga ka xildhibaan ahaan ka dumar ahaan waxaan ballan qaadaynaa shabaabka haweenkooda inaan sooga qabanno buskudka iyo biyahan aan ka daba qaadno idinka ragga noo sooga qabta annagana haweenkii caruurtaan ka qabanaynaa seed yeelaynaan yeelaynaay goday gabdhahanaga ku aruurinayna annagana godka markooda ku aruurinaynaa qaniinyo hadday gabdhaha ay qabtaan annagana gabdhahan ka soo aruursanaynaa annaga waxaan diyaar u nahay haddaan xildhibaanada nahay digil iyo mirifloo lixda gobol aad degto waxaan diyaar u nahay inaan sahayda ka dabaqaadno ragganaga dagaalamaayo meel alla meeshay joogaan biyaha daawada goob kastoo lagu dagaalamo haweenka xildhibaanada tuuta ee wada xiranaynaa anigoo daawada an dhaktarlaa daawada waa idinka dabaqaadayaa gabdhaha joogo baydhawo diyaaray yihiin inay tuutaa wada xirtaan sida uurada haweenka bakool gabdhaha joogo way nala soo hadleen diyaaray yihiin annagana diyaaraa nahay inaan sahaydii ragganaga aan ka dabaqaadno gabdhaha meeshooda diyaar ma tihiin annagana diyaaraa nahay teeda kale waxaa laga hadlay waxaa la yidhi waa lasoo jabiyey runtii ibraahim hadalkiisa run eh goobta laga cuskumo halkan waaye bal jidgooye aan ku samayno dadkan waa lasoo shabiyaa layidhi lama soo shabinin meeshay ka duulayeen meeshaan waaye marka hore aan u istaagno bakool qoorta aan ka wada jarno shalay waxaa bilaabay hiiraan nabadoonaa bilaabay dagaalka idinka saraakiisha fiirine nabadoonada maxay jaakatiimo u xirteen maxay hoteelada u degeyn wasiiro ma ahe nabadoonada haddayna horkacaan annaga dumar ahaan waa dabakacaynaa saraakiishan gadaashan ay soo soconayaan nabadoon yuu xaroonina yuu seexanina hoteele nabadoonada hanu soo horkaceen waayo qabiilay matalaan qabiilay ku fadhiyaan markay dhahaan qabiila meel u fadhinaa qabiil meel uma fadhisade qabiilkaaga difaaco beri qabiilkaaga waxaa rutaa wasiirkaaga inaad u tagtid wasiirkaaga hadda haddaad difaacanin oo jiinta hore aad istaagin nabadoona meesha ku geeriyooday nabadoonkaas maanta magacuu leeyahay qiimuu leeyahay nin digil iyo mirflo oo nabadoona u istaago oo qoriga qaato oo qiimo iyo qaayilo oo jaraa'idka lagu qoro ilaa hadda maan arkin waa istaaga inay leeyihiin nabadoon istaagaan rabaa qoriga tuutaa xirto oo aad dhaho isaa horkaca sarkaal lama fadhinaayo wasiirna gurigiis kuma naqanayo xildhibaanna gurigeeda kuma naqanayso annagana waa dabakacaynahay nabadoonadiina ka soo baxa guryaha hoteelada ha deganaanine nahorkaca annaga nahor qabta ha fiirina wasiir ha fiirina xildhibaan hadda idinka aa bilowdaan annaga diyaaraanahay.